عبد الرزاق قبيل هان ويساق هان هذا عير سلطانة والله وضدي مقاديين اللي وده شوقي با والله سوى مراعينا يين ويحضو واردعنا هذا المرد كرتده وحلم يسان يهي مدحوينيهن تقي كراسي ده يضبوبا يا ومارو والبقو لارانا يا قدوميها بارلمانكا وحنا يوارك شوق الرزانة لما وده شوق هي وحن ولا سنة ولا تولدسي انو كن نقضو ما انت وحن وصوفر يسنة هالكن inaan ka hadalno waxyaalaha dalka ka dhacaaya dalka waxaad moodaa in la soo afjaraayo oo ay soo afjarayaan labadii qof ee ugu waaweynaa oo ah Saleeban oo guurtida haysta iyo madaxweynaha oo wax isku og shalayto waxa dhacday ceeb in dukumad ay dalku leeyahay inta dibadda loo soo saaray guurtiis ka soo saartay oo markii hore si sharaf leh loo geeyay oo la kala saaxiibay oo la wareegay haddana dibadda la dhigay roobka loo dhigay aan arintaas waxa ay arin aad u fool xun dalku dadku way naxayaan marka ereyada xun la yiraahdo marka la iska hor yimaadee dadka dadkii ugu sareeyay iska hor yimaadaan waxaad moodaa in dhibaato ay dadka soo gaadheyso dhibaatadaasina waa mid umad oo dhan saameynaysa waxaan ollaha Saleeban gaal waxyaalahan uu ku dhaqmaya ma aha waxyaalo qarannimo ah haddii aanay si kale wax u jirin waa in uu ku soo noqdaa saaxadda siyaasadda iyo golayaasha oo sidii golayaal uu u dhaqma taasi waa taa talabaad waxa weeye waxaan maqlay niman xildhibaana oo gudoomiyaha baarlamaanka hadal haya oo la macaahayday waan casilayna hadalkaana waxay ka keeneen waa nimanka mucaaradka waa nimanka muxaafadka sheeganaya halkay ka keeneen waa la garanaya waxay ka keeneen in madaxtooyada ay kasoo dhageysteen adeer dadku waa dad isu yimid Soomaalina waxay ku timid reero isu yimid haddii laga deyn waayo kuwa kale meela lama bedeli karo impeachmentna looma samayn karo laakiin annaga kaayaga waxa weeye in mar walba mid halka intuu ka soo maraaciyo isagoo maraacinaya inuu yiraahdo waa ridayna adeer ma ridi kartid wuxuu la miisaan yahay madaxweynihiina wuxuu la miisaan yahay Saleeban gaal buu la miisaan yahay golaha kale ninka haysta gudoomiyaha maxkamadda sare uu la miisaan yahay cid ridi kartaa ma jirto haddii la ridana lama wada joogayo waxay noqonaysaa nin waliba tuuladiisii inuu ku noqdo marka waxaan leeyahay Cabdirisaaq hadal haynta la hadal hayo media la marinayo ha la joojiyo haddii la joojin waayo wixii laga helo idinka leh waxba aan naga siinina saka ka hadlaynaa buuqan ka socda dalka la leeyahay golayaasha sharciga la soo celiyay ee ay ahayd in goluhu codeeyo oo lagu soo riday kartoonka waa ahayd in golaha dhex dhigo gudoomiyuhu goluhu hadduu celinayaan marka shaaca uu celiyo hadduu sii daynayaan ay sii daayaan waxaan kaloo ka hadlayaa wiilal yaryar oo reer caynaba ah oo ragii kuraasida iyada boobaya oo maalin walba u dhaaranaya gudoomiyaha baarlamaanka waxaan leeyahay war ka jooga war ka jooga war hadaad ka joogi weydaan waxay kala tagaantay noqonaysa anagu Saleeban waligay ma aanu oran waaridayna dhulbahanta waa dhisay berigii 412-ka dhulbahanta iyo 5tii Warsangeeri 712-ka baa codka xoogiisa u keenay welina ma aanu oran waaridayna marka habar jecada wiilasha habar jecelo ele waxaanu ridaynaa Cabdirisaaqow ka joogan leeyahay walaal wiilkeena caynaba ka soo baxay maalin walba taagan TV-ga kuraasada ragii boobaya doqonnimadooda aragteen haddii doqonnimada kuraasadana ma boobteen Cabdirisaaqana waa ridi lahayn ma tiraahdeen waxaan leeyahay war ka jooga dalka ka duwa wadadan waa hayaa wadadii 94 wadadii 94 laga duwan leeyahay haddii lagu sii wado wadadii 94 buu qaadaya haddii qabiil Cabdirisaaq qabiil aanu isaga ahaan aad u ciirsataana wallahi wadadii buu qaadaya inaan la wada joogay ba wallahi waxaan leeyahay anagu shalay toowanagii madaxweynaha soo dhaweynay waaridayna ma oran qoladeeda harti uga Cabdirisaaq qaboon inaan Saleeban baan ridayna Muuse aan ridayna mana laakiin hadday timaado aad ka duwaydaan wadada ridida ridaayo gamaha la isula tagay gamaha ya gamaha la isula tagayayo nin waliba ninkiisu noqonaya anaga naga adkaan maysaa niman daarood aanu xagga hore waa fadhina xagga dambe aanu fadhina meel walba waa la idinkaga soo dareeriyaa.